ona qabatay inta bubka hadii la qaado horta hadaan kaare dhufaysada uu geyna tanka uu hore ninka wadaa shabaab dardarsinaya waa aniga shabaab ma haystaan wax kaare celi karo barnaamijka maanta shaari ilaah horta waa cibaadaba soomaaliya adduunka la jaan qaaday oo hubkii laga fasaxay hadda dowladna awl dowlad maba ahaynba barnaamijka shaari ilaah kani waa maanta niyo maanta waa taariikhi anigu waa soo daahay xaaladdu waa mid degan dhowr nooc u kala dhigayna dadkeena ee soomaali ilaahay idaacada farmaajo keen xasana keen hobobobo nimaya horta munaafiqnimada soomaaliya xakeeshii waxa waaye soomaaliya 92 miya maaqaan ah dhab lagu sii xilliga dhammaane lama ogeyn madaxweyne yimid oona bahashaa soo toogtamiyo anka ma jiro xasan maanta waa dhammaystirin kii ka horeyna da gabagabo keen waa kii elitri uu coday jiray elitri markii laga qaaday soomaaliya sanada loogu daray haddana xoogaha loogu sii daray iyo codayaan kuu coday asigana waxbuu soo jaafjaafay jeg maanta wax naga xaaraana ma jirto wax xaaratan la soo degaysaa kaaraha diyaarad gadgaduumi isla dhacayna xataa haddaan rabno gul iyo gobonnimo waa madaxweyne kastaana meel buu keenay kii ugu dambeyna waa xayuubiyey marka saxaabyaal wanaa iska qaylisiin maaha hadda dagaalka shabaab xasanaa dhulkii inta badan xuray waxaa laga yaabaa 2026 dhowr tuulo soo shabaab joogeen xilka ka dambe madaxweynaha imaanayo xasan oo laba tuulo u dhiman hadduu madaxweyne cusub yimaado uu tirtiro oo 2028 marka lamara la yiraa soomaaliya argagixiso waa ka dhamaatay madaxweynahaas cusubna wuu tirtiray xasanna ninkii soo sameeyo ahay marka waxaan madaxda horta kasoo wada shaqeeyeen nin walba waxba ku raadsanayay hadda 300 oo baylooda horta noo tababaran dadku waxay isleeyihiin diyaarad haddii la keenayaa wadaayo weegii ciidanka elektriya la geynay 100 baylooda turki la geeyey farmaajo geeyey 200 waxa la geeyey oo beesha caalamka xoogaa diideen in hal mar la wada tababaro marka maraykan waa diyuus mugta suuqa madooba 200 qadar lagu geeyey waa tii la dhihi jiray ilmaan la gado qadar loo gatay bayloodi ahaan ayaguna 100 markay qalin jibisay labadii suuqa madoobna qadar markay kasoo dhamaysteen turkiya la keenay 300 oo nuuc kasto diyaarad u wadaysa turki kuu joogto diyaarada maanta soo saaray xamarkee wa 4 oo turki bixiya laakiin cuna qabataynta xadidaysayna waa kuu taala mar haddii la yiri waa lagaa qaaday marka nin hobu iska bedelay ku siiyo mid deyn ku siiyo mid aad kasoo iibsato mid wax u beec ahaayeen mid ku sii deymi waa iska imaanaysa ruush oo kalaashan iska keenaayo turki oo kala 10 iska keenaayo maraykana kuwo u nacayo suci waa iska keenaayo adduunka wada hobo noqonaa marka kaaraa iska imaanaayo madfax la jiidaha imaanaayo wax saaran haba yaraato oo dib loo dhigay ma jirto qayb dibaa loo dhigay ma jirto laakiin soomaalidu keligeed maa dhibka afrika oo dhan oo haysata afrika diyaaradaha saa'idka u casirisan iyo maa 4 afrika oo dhan haysato masar lanjeria algeria iyo south africa wadamadan kale etoobiyadaas 100 dowlada diyaarada qanaxyaha haysata kuwa isgedgediyo casriga male horta marka sida adduunku wax u haysto sida faransiiska iyo ingiriiska iyo ma helaysid afrikaana taa laakiin afrikaanku waxyaalaha qanaxyada oo helaad helaysaa shabaab marka waxaan leeha 300 duuliya ilaahay baan ku dhaarta afrikaanta ka qaylis beesha caalamka diida xataa laakiin labaa suuq madow lagu tababara waa noo joogaa turkiya iska fadhiyaan diyaaradaha turkiga iyo wadaan cid ugu horeysa horta hub keenaysa turkiga waa china ruush maraykan suuq waa xasad waxa waaye marka shabaab meel ha galaan hadda khawaariju meel ha gasho raggii soo dharan dhiriyey oo ninka un ka fadhiyo ninkaas horto ninka soomaaliya ku dhaarata waa soomaalidu waa ogtiin mogta halkooda meeshuu soo galo guuxaa ka yeelo waxaa la yaabo aftahanimada nagu jirto iyo kulkureelka nagu jiro iyo halka soomaaliga meeshuu tagay siduu uga muuqdo iyo qaabkan dowlad u samaysan lanaa markaad aragtid na waa yaabaysa abuukar baalle abuukar baalle ninka qaaca ka yeersiyey waa un-ka oo yidhaahdo haye shabaab ala dirira naliidiin maalin walba halkaana fadhisiin haddana soomaaliyana hubsiisaan ma rabtaan waa kasii xiraysi waa fanyuuxiyeen caawee farxaddii xalay dhacday dadka qaar waa iska suuxeen hala soo yaacyo hala soo yaacyo marka shabaab meeshuu geli lahaayna saaqayaar leh wixii ciidamo jaqda ku jiray oo hubkaas cuna qabatay inta laga qaadaya loo tababarayna haddaa la soo fasaxaya waxa waaye markii hubka cuna qabatay inta laga qaado hubka aana horey u haysan ciidankaad oo aqoonin oo kale dowladda ku siinayso ayadaa kusoo tababaraysa ciidanka hadday tahay madfacad oo kale dowladda aad ka iibsanaysa raggii ku shaqeyna ayadaa tababarayso haddii diyaaradaho kale bayloodyada
ayuga baylood oo tababaran markii wadan kale adyaar ka soo iibsanaysa hadana ayaga tiriirin soo siinaya kaareyash qaybahooda waa la soo barana haya hadda marka nimankii godadka loogu galo hadda xuna qabatay inaan saaro shabaabku asmuhub egna aakii aakan wadana waa dhammaatay haddaa la rabaa marka haddu geelgodan u joogaan soomaaliya adduunku waxa uu haysta waa liidiin fasaxay yaa la arkay nin canshuur qaada oo wasaq badan iyo nin dadka xoolaha ka qaadanayo caag wato jaqda ku jira iyo hadda diyaaradaha gacantiina ku wata gacantiina hadda ku wata xoolaleydana yaa la lahayn dadka isku dhareegiyeen kaareyaashana ha la tartarsiyo horta walaa tobanaa naga badan ba toban kaare hadda dee maanta xamar laga diro la yidhaahdo meeshu shabaab joogana ha la kor marsiiyo xaamayaa iska celi karaa wal waxa waaye baawur jijilacaan oo lugaha laga tooganaya nagu gaadee nimankuyo haddaan dardarsiinayna hubkaa la soo dejiyo nabaddana ha laga shaqeeyo anigu haddaan soomaaliya tagaa marka kaaraa ugu horeyna ninka wadaayo oo godad shabaab dardarsiinaa waa aniga dhufaysaa laga bixi waay waa dhamaata hadda nimanka waaba la dardarsiinaa guri hadday galaan kor marsi hadday god qotaan ku jijibi ha la hambalyeeyo dowladda madaxdana ha loo hambalyeeyo maalintii xumin la dubo waa in la yidhaahdo maanta waa mahadsantaha wixii kaloo laablaaban waa in la yidhahdo maanta waa laablaab bahasho ha loo duceeyo dowladda marka nabaddana ha laga shaqeeyo dowladdane dagaalka ha lala galo war nin walbuu ka faa'iidayso nin walbuu tuulo ama gobol ama degmaa degantee ka faa'iidayso dowladdan mucaarada intaad leedahay ood meel fadhiso shabaabyuna adiga kugu soo hari anigaanu xasan sheekh mucaaradan ku ahay dowlad ahaan marka la yidhahdo haddana dagaalka shabaab marka uu wado waa kala faa'iidaystaa dhul badan aan xoreystaa dhul badan hadduu yiraa maanta daawaan keeno dhaawacaan qaado qisaasaan keeno xoogaa ciidanaan soo dira maalintaas dadka dhan inaa soo baxa haddaan niraada ka waran xasan sheekh dowladdiisa maaba waan gacmaha isa saaran naga dhaaf shabaab yuu dhibka ku haya anagu nagu haya waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaysatiin ka faa'iidaysta haddii lagu yiraa shabaab lala dirira adiga dan kugu jirtaa niya waa aragtay dhibaatadu kugu haayo wax ma baratid isbitaal ma dhisan kartid kaada tujaarka deegaanka intuu yimaado ma hormari karo dadkii waa carareen xamaraa la dhaafi qurbihii yaa la gala mar walba waddanaan dhisana kenyaan dhisana waa aragteen waxaas marka waxaa la rabaa hadduu xasan yiraa dagaal shabaab aan gelayna hadduu rabaa dan asigaa ka lahaado adiga ka faa'iidaysa adiga dantaada ku jirto adiga nin taada xorayso anuu saan idin dhahay war nin walba tuuladaada xorayso waa idinku daalay war nin intaa kuu nimaado tuuladaada kuuma xoraynayno annaguna noo imaaba tuuladaana noo xoray kuma dhahayno dagaalka shabaab ha la gala macnihiidu waxay tahay war meeshaada ka rogan meesha idaan ka rogmay aan dhaxda isugu keeno aasdhaafin horta waxaan lala noolaa kara walaa ma waad aragteen dhul ama mari karo ilaahay kuuma diida dadku lacag diyaarad ma wada haystaan xor uma hadli kartid tuuladaadii intaa tegtid maanta ma dhisa kartid waxaas marka nolosha bilu aadanka la diriraayo nimayo halkii ma marsiyo noo haray oo cuna qabatay inaana saaran aheyd waa soo dhammaatay laakiin dadkii waxay rabaan in xamar la joogo oo xil dowla la wada raadiyo akhli kale male dadku war adduunku ilaahay qayb qayb wax dhisto qayb siyaasadda ku jirto qayb wax kale ku jirto laysku qaybiya qof walbo soomaaliya xil dowladeed uu rabaa maxaa marka xil dowla dadko dhan muu deeqaa waa maya ma injineeriya noqotaan oo kambaniyaal keentaan oo mashaariic caalamiya keentaan oo waddanka dhistaan nimanka inta joogaan waxa la dhisi karaa ma jirto halaami xataa lama dhisi karo laamiyaad cawada dhisi biri u fujina waxaa la dhahay xamar dukaan kaamira la geliyay dumiya noloshii la dagaalsiin adiga marka magaalada muqdisho loo soo wada cararaanta iska dhaaftaan muqdisho dadka ma wada qaadee waniba meeshaad ku dhalateen oo laydinku dhalay ood ka soo farcamateen oo beerinu iyo xulinu ku yileen xoraysta cunaqabadaynta hubka waa la qaaday warna walba tuuladaada nimankan ka raacday nimankan waxay dadku haayan walaa ma jirto waa kuwa laba wiilo sakiira oo safray shalay hiiraan ku dila qof iska socdaa la dila dhiiggiiaba xalaal laga dhiga ilahay waa xaaraantay nimee xalaal ka dhiga meelo badan marka laga saara hadda adduunka dhammaan roob barwaaqo biyo cagaar caano noloshi laakiin noloshu waa isla xirmay walaahi beledkaa lagu dhammaana haddii baadiyoona nabad ahayn ama abaaro ku dhacdo cari ilaahay ku dhacdo oona xoolaha caanoodii iyo hilibkoodii iyo cawskii iyo la keenay beledka waxa lagu cunaa ma jiraan ma lagu noolaa karo noloshu waa isku xiran tahay biyaha dabka wax kasto waddankiina xoraysta nimayo dadkan waxay isiraadaa maryaanta soo ka qabta meel kusoo xiray xasan sheekh uulu dhiibo yiraa tun walaa kuri hoosu wuu weynaa nin idinka dhashay ciil kama baxa saaxiibyaal waa kaaliya anaa wax la cunana anaa keenaya wax la ridana anaa keenaya dadkana anaa daaweynaya aan is-xorayna udin yiri tuuladaadii aad waxaad rabtaa inuu shabaab joogo tira xasana ku mucaarada xasan adii ma gurigaadu kula seexa lahay ma beertaadu kula fali lahada iska leh xasan waa shaksi
حسن وحيس كلا كم معارض وحي دول بابي وحي حل برسي وحشة كجوني لكن دول كيدجان كمرك الإيران شباب دول مرك حيست آت مال على سوق استاج عشرة ميسد حتى الصحراء اللي هو عيدنا هو قدر عيدنا كقوة عارق هذه أسخر حنيس ورتقال كشباب هلا كلا نميو أنا واحد ربع شباب أنت تودو كشباب مرك لما أنت صار طبعا أنا كشيء كيس شباب جري جري تذكر الله شيء والله برا الماء دارنا دول كون نبض أنا نقول شيء كيس جدت كلا فرو لكن ما سفر كرت ما هل متي كرت ما أنت باوركو كهال الدجا جورة عسك تهاجر ما ده حيا اللي جوينا كو بكورة مدغني ما هيك كي جاري ما أنا ورا دجال كي بضبط نين ما ده حك جوينا سي ما ده حيا كرهبة أيها كادنت نين تولوين كاس الحكومة اللي جاي قانا وطت كده هو أميرها مركز شعب كي دت كدوجة ده هاي سين هبل كي لاقى قنص كي بكون دوجة ما هو ما خان نين ما ده حقو أنا كهنا أنا اللي مدى الطلاف إني على صدر لو كاس عزويني ما لاس مركز تجاني عرارة أي واحد يرن مرح أي كسر تجانو ننجر له عارة أي وقع كامر كي قيبته وسلف فيه لي نما كاني ونما ديني يبان لما ها ساك قف كستو الصومالي من حوينا الصومالي هو ما هاد عليو عنو قبطين انت والله قاضي كي كو ريو فايلالك وريجيو مال في عصو جارسين هلو ما هاد عليشو هل قضح وجيت كتال نكي قاضي هل كاس قضح اللوه ما هاد عليو وحي كروه هاللينا هلو معارض ادي هذا يدين سلام يا مالو تيدي وعنا تو كلي أنا خوتين طوال لقاعدة لكن هلا يهرج لي سما بيش الدم بعد حد هذا منا قانو هو بوا سوقف مع مال ما هاري شباب إيه أنت الدولة الجديدة إيه أنت شركة رعيد قبض إيه أنت وضعك كسر ولا هي إيه أنت إصبار ذا بيجاتو بفهم يا سيدي أنا واحد ليه لعطي تلاقي دليا لا دولة أو نعى إيه الشباب إيه واحد نبض كسر هرج جدو نعى نعى هل هاقو هل سيم هل مال هرت عنو دولة الآن أرجع نبل ولا جاي نمارك